ان دولد بنتلان مركي لسمين the last 16 كي 17 هذين هذا كبرنا كما يرى about 32% of مملكة دولد وحواي وزيرة وحواي اقاسمياشة وحواي اقاسمياشة هايدها وزيرها يعينك 32% بي ان محل اساسي كمسنت and this includes ايدنك مشاهراتك يخرجك ايدنك okay هل كانت مكتاس وين لهد وين يعني ماشي هذه حبيس كذا القلا أوكي شغاله ريد كمرك أنا قروا أنك شقين جري ريفورم كي قلدي وحكم ذها إن واجي عبد ويل على جاس للسمينة هي توست إند إن وابن جسوع قالن للسمينة هي سيد سيرفنت ريفورم كل السمينة هي and one of the interesting things ugu badan oo dabcan shaqaalaha ee dawladda ka shaqeeya which makes sense because it's like that anywhere qofka deegaanka degan ba badan ugu faa'iis qofka kale wuu yimaada guri kareysta kharash miir marka dabcan shaqaalaha ugu badan waa reer lugaal hadii la fiiriyo shaqaalaha rayidka dawladda sida muqdisho reer muqdisho proud shaqaalaha rayidka ugu badan sidoo kale ay raasay same thing again waxa ku soo lamaansan oo dabcan iyaga reer lugaal deegaamadaas asasi reer lugaal la way gashay reer lugaalna وهي هاين the largest civil servant شقالة civil servant كوزارها نقال وحكو حيجي رسول أما نقال رسول slash يعني أساسي خاتمه تتكسنا what is that gonna look like يعني وح مرك مرك وح وحنا وحواي متقديد إيو وحنا وحواي practical technical level مرك ده وح رجينا هذا ده وح لقى هذا كرتام معها وسأنا كله بوالهلا all these answers we معنا يعني time is the best version to make things clear like marka ana wada heenay al halayna ani shalay space hal space an ka hadlay dunyo hus kreen is shalay marka an ka hadlay arinta kama hadlinin inaan ka xumahay ama inaan kunahay like waxaan kala hadlay as someone as ana waxaan ani I consider myself a technocrat as a technocratic person I know how tedious it is state formation society how painful it is marka meeshii anagu no mareysa a baa waxa la aaday f with zero transitional balki an waxa lagu sameeyay istimada waxa lagu sameeyay meel adag bal soo tabsiye dirbi adag oo meel lagu leeyahay hada flex waxa you build in flexibility so that you can move with the wind sal hono qabta marka anyway waa ku daahay ee walaal oo sheekada da fiicanta aniga istimada waxa fiicil fil greysor shalay walaal hada istimadaas ahaan lahaa mar waa iska jeclays uu ka yaa ilay dadba waxay eedeynayaan siyaasiyiinta reer Puntland to be honest and aniga ku agreeresanahay because siyaasiyiinta reer Puntland laftigooda meel walba moogtahay dadka self interest weeyaan niman ba aad wax ugu ololeeyay 17kii hore inay joogaan oo siyaasiyiinta wax raadinaya ka mid ahaayeen iyaga laftigooda mistake bay sameeyeen sheekadana degdeg bay geliyeen because already markaas waxa bilaabatay inay qoladii kale oo markii hore ayay bal u kaad jirishkan galo qoladii fadhiil socodtiinki fadhiil socoto dhahayeen 2 years transition galeena 1 year laakiin at least dad cusub hal xulo maadaan baarlamaanka dhan baxayo marka sheekadaas laftigeeda hadii aan yani I don't want to do blame game laakiin rebels laftigooda bay ku lahayeen go'aanka adag ee qaateen haa fiiri mar waxa jirta magta qaacido waxa dhahaysa jirta haddii dibaato jirto dibaatada waa la weynaya si loo helo xalki marka ma u maleynaysaa in hadda xal aan raadin doono oo heli karno doorasho maaragtay xalaal oo ka dhacda Puntland ismada roolkooda la cadeeyo dowlad xoog la dhiso maadaama hadda boqorku uu ku dhawaaqay shirkaas in la sugu yimaado waxaan u maleynayaa aan rajaynayaa inay ka soo baxaan go'aamo masiiri ah oo problemka dhan hal mar xalin kara taasna waxaan ka wadaa anagoo dhan inaan isugu tagno including xataa SSC maaragtay aqalgaada iyo cilmigaada la isticmaalo oo la casumo goobjoog ku noqdaan shirka laga wada hadlo dibna loogu dhigo sidii maaragtay loo kala maaragtay bixi lahaa siiba dhinaca ammaanka ammaanku unba hadda muhiim u ah ree SSC waxa weeye state bay noqotay state bay rabaan shacabkuna mar hadduu hadlo dib uma soo laabtaan marka shacabka arintan ka dhaliyay diyaarna waa inuu maartay ay suurtoobyo garaadadan waxay shacabka rabeen bay dhaheen laakiin waa muhiim anaga ahaan reer Puntland ahaan maartay inaan anagana positionkeena cadayno SSC inaan taageerno wax kaliya nooga baahan tahay waa dhinac ammaan politically iyo naga fogaan sayka rabe and sorry and inta oo iyo warkiga calaarin horta hore clarity waxa la yiraahdo comes from engagement
ان اريغان وحا كلمه كو وحسن اريغان او وحا ان لا عدايو عدانته وحا كينتن وحا عد كل عداته ماركي انجيجمنت لسمهو حد اني ادي انت هذا فلقين ارينت كفلقين لسي ارنو قبل كمودك او كره ان كسوجيدو لسي قبل كمودك سوجيدنا وحا كفلقين مد هلكان با فدح فدينا وحا با عدسنين لكن عدينت وحي ماتا وني انجيج اون ذا جراوند ماركي اني وحن امن سنهي بغرك وركيسة وراق يصور بهذا كي very clear إن الإسلام هذا هذا الكمر البون عكسه دق دق الكمر والباء وحباك صباح دق دق جو عمل دق دق ما جو عمل مسيرك هدي أساس كيسن قط فداد يدق دق إيه متقنا إيه كوجشم حالة ها إن متقنا emotions way back فلقد دك حنا قتاس وده أنا ولد state formation يكسر شقيني it's always waxa loo baahan yahay degan marka aan xariilaha marka wax la kala cadeeyay xataa cadeyn banana baan u baahan tahay maanta waxa dunida dhowr goor noo ka dhawaajis waxa hadan taagan in laga hadlo bis and then step by step as the process opens waxa baasi kala cadeeyay marka sa hadana hada laakin hada ismadeena waxa ku dhacay ismaasi si ah hal mar dib u dhigana waxa noo cadeeyay waxa noo sheegay go'aan noo masiri the go'aan ku mustaqbal nobody has a mutkhana future qofna ma haysto future class waxa u baahan yahay in la fahmo saadaasha and need ka political stability ga process ka hada ciidamadeeni in meel bay ku kala yacsan yihiin in marka shaqo badan amnigana waa run qofka hada dhahay waa sax waxa ugu muhiimsan waa amniga hada noqoto plan ssc engagement ga in waxa siyaasadana wax yaani dib mooyn ma ahan oo demor walba wax loo baahan yahay marka ma buntaan ssc horta buntaan shaqada hada oo immediate ka waa very clear waxa waa january 8 in laga gudbo si wanaagsan oo fiican oo all parties including madaxweynaha madaxweynaha naftigiisa waa nin xaq leh because in the end of the day he's a political stakeholder ee siyaasiyiinta iyo reer Puntland ee simada waxa dadka dhan ay liqi karaan qofna inuu ku farxmo la rabaa haddii qof ku farxo that means compromise madaxweynaha wax boobay dadka dhan waa inay si sakiin wax u laqaan anagoo dhan ah I don't really want to but you know what is better than nothing that's a compromise that's a political compromise taas marka wada laqno anaga dhan wada laqno sakiinta wada laqno waddankana hormarka iyo amniga iyo in lagu saleeyo ninkii calaf u loo qorontaan baashaan waa hor u qornay 2020 ma qormin mar hore qorontaan ninkii meesha Villa Somali Farsantona Villa Grove Farsantona marka taas waxa hal waxa kala rabanaa dhaho arinta laakin hoosha SSC hoosha waxa waa hall in barakeysan shaqo badan oo adag ba sugeysa shaqo badan oo adag awlna waxa sugeysa markii horena before yesterdayna shaqo badan oo adag ba sugeysa soo mar walba waxa sugeysa shaqo badan oo adag marka adagii ma isbedelay isma bedelin laakiin waxa isbedelay niidki ay isbedelay mana ahan gabar ruqyo reemudug oo hadleysa aniga waa saxaabay aniga asasi dad iga dhow ma jiro asxaabteedu dhan waa jooga waxa jira raasi waxa publicly u dhahan waxa privately u dhahan privately raasi culeyska iyo hiidka u dareensan yihiin oo ka soo wajahatay go'aamadii shalay dhaceen laakiin waxa leeyihiin ruqyo walaalay meeshaan ee tusaa sheekta aldoono ti shacab amarkii waxa la qaatay dadkii shacab weynihii weyn ku guuracay yihiin dadkii waan ognahay culays kale oo aan u baahnaan ki hore aan cusleey mid kale oo aan u baahnaan soo fuushay tii hadii tolnimo mar walba la yahay tii tolku ma gu kale guuray waxa kale guuray administration ke tii ciidankii meesha joog hadii joogan hooshi hadii si level herada marka emotion ki dhacay in la saanood in aanagu laftigeen emotional lagu jawaabno waxa ka fiican in aan study hand samayno because in the end of the day walaalaheen meel waxay taagan yihiin adag and Somaliland maanta hadday xataa aan leed meel in stable ah solo ku tahay Jibriilo hal mahal waxa Somaliland arintaa wax ka dhaw Somaliland hadday aan leed meel fadhido stable ah oo nin u tali nin hebel la dhaho wixii kala doorasho galeen wax galeen xataa waxa kala cadaan leed xataa ma taqaana in midka Somaliland hadda Somaliland iyada waxa ku jirta political and security crisis and economic crisis ku jirta ilaahay iyagana waxaan ka baryayna dad Soomaaliyeed waayeen kolay walaalaha Soomaaliyeed ay xuduud kala qaatay iyaga ilaahay in kula qaboojiyo kala dajiyo dad masakiin ku dhimanin iyo dibna soo gaarin laakiin SSC moral baba culays bay Puntland ka haynayaan taas waa in la ogaadaa because walaalaha Soomaaliyeed naad shacabka wada laakiin dawladdu waa hostile government waaye marka furinba eriga furinba isticmaali jiray maamul gobol SSC waa maamul gobol waa yaani waa state laakin at the same time iga laftigooda culays iyo xuduudo iyo waxba kor ka soo fuulaya iyo shaqaan kaligood inay qabtaan is an waxa unfair haddii dhahan anaga qaban karin naga baxo waa laga baxaya laakin haddii dhahan day u kaadiya anagu go'aan siyaasadeed ba galan laakin wixii kale way isku keen jiraan waxaan kala saasan tartiib aan kursan I think it's okay isimada reer Puntland u jeedaan nobody had negative reaction to what happened laakin haddiinina it was not shocking I believe isni walbo hadla iyo mid warqad soo qor kulli shalato waa lagu wada si waa lagu soo go'aankan waa yani it was a shocking decision
taasi qabla madidi ka ay kali wax dhig kara ma laga naxay ma laga nixin ma lagu farxay ma lagu farxin daasta baalki marka aniga aan noqo marka hal mar aan magar funka soo qabsadaa waana ku dheeraada ee laakiin xagga doorashada Puntland is great and 49 kaas ma lagu geli karaa ani oldon deen waxaan aaminsanahay een waa inaan lifaaqi wax la keenaa sababtoo hadii kale gabdhafuur bilintu soo istaago wuxuu dhahaya waan ka baxnayo dadkeena shacabkeena baa yiraahdo saas dhig karaan marka waxa u baahanahay some kind of baseline la sameeyo like it or not the stork buzan wax ku qoran shan gobol iyo degmo like it or not hadii oo wax written ah oo process la marin waxaan sameeyneena waxaan sad gareeneena caadada siyaasiga asna Puntland baa ku buburi karta bir kamaal mudug baas ka xanaaqi karto xidhi karta ana waa go'nay in goldogob oo horeba dhibaatooyinka uu sheegay ka go'i karta marka wax u baahanahay anaga walaalayn go'aanka uu xigelinay Puntland ma lagu burburinayo xigelinta walaalayn ana waa aan xigelin waana Puntland ilaalinna oo ilaalinna sharciga noo qoran oo laga mar wax hadda emotional dhimanahan afartan sagaal ku galeena maya qoraaladii aaway processki aaway lifaaqi aaway ana oldon walaalkii taas ku racsanaa shalato dad badan baa igaga xanaaqay laakiin maya ay tahay ruqay aad uma sida subcado ee dhibaatada ilaan waxa weey dhibaatada inaga ina haysta as a Puntlander qaladka inaga iska galnay baan dadka ku baleen gareyna oo ka dhignay madaxweynaha meesha fadhiya masaariyad jabaysa oo dad kala daadanaysa 6 February iyo 2 waxa u dhaxeeya 10 months ruqiyo December baa lagu jiraa end of the year magaranaysa 6 February ilaa maanta madaxweynaha muxuu qabanay magaranaysa madaxweynaha muxuu arsi siyaasadeed uga lahaan way madaxweynaha muxuu road map ugu qasbi way inay keenaan hadii kan official oran way hadii ay processka ka qayb gelin ka go'inta ay maamul ka sameystay meeshaas ayna la imaan war cadaan anigu ma accept gareyn karo madaxweynaha muxuu anaga noolaad way muxuu iyagu noolaad way aniga muxuu iga qabanay filada that's my question wuxuu isagu gabay bay dadku bilaab gareynayna dadku way danaysteen waxay u danaysteen dhibaato la soo gudbanaatay 32 years ay kala qaybsanaayeen ay horin xamar joogtay horin Puntland joogtay horin Soomaaliland joogta ahaayeen wadan aan la xorayn oo la haysan oo Soomaaliland gacanta ku haysan xildhibaanada ay nala joogaan noo shaqeynayaan saa ku ogolaatay adoo madaxweynaha shan sano kacuu ana adiga kugu soo noqonaya shan sano dhul SSSM haysato baad xildhibaankeedu ku fadhiyaa markaasaad mushaar siinaysaa wasiirkeedu wasiir kuxigeenkeed madaxweyne kuxigeenkeed whatever bulshada rayidka aniga dadkan aan siiya xaqooda muxuu laakiin dhulkooda xagee ku sheegaa ma maanta xanuunku ina gaaray markay isxoreeyeen ood leedid constitution crisis waxaaba fiicnaa dhayga sagal oo jil wareegayda dhaha waa idinka baxnay asxaab bay inay sameeyeen still I feel they did actually dunida markaas asxaab noo sameeyna hadda markaas sameeynaayeen saa it will give us more clarity and a time and how jibriil hal wax dunida ay tiri aan rabaa ka daba tago sool ah dunida waa maasantahay dunida oo edisa waa hadii la bilaabo maanta boqolaal eed iyo boqolaal gaf iyo boqolaal wax buu galay marka it's hard to summarize like waxba ku sheegaya horta dhulka sool oo dhan ma wada heysa Soomaaliland Puntland accessibility a lot of the dhul way weysatay dhul xajir buu hoola waliga Soomaaliland Puntland qofna qabsano madax banaana banaankooda Soomaaliland sorry buu hoola ee gobolka buu SSC-an ka wadaas when I say Sool I mean SSC and dhul badan oo sanaag naftigeeda dhul badan oo waxa jira sanaag Puntland ka qayb midad dhul iyaga isku shaqeysan jiray waxooda sameysan jireen iyo ceer gaab oo afka laga gasho aabisi Soomaaliland ka taliso dhulka SSC-na saas oo kale ahayn last aanood maahan most of the places oo markii la soo durko dhulkaas oo reer Puntland access u lahayn markii yaal oo xilibanada lama wada heyn malaha nimanka maxmuud galaad ka qayb kamida baashayaan hoos u sii degdegan laakiin dad badan aan dhulkoodi weligood Soomaaliland caankooda ka babin taasna waa wax yaani taariikh waay marka one more thing dani wuxuu ku mashquulsanaa dunida waxa mucaaradka ku mashquulsan mucaaradka dani way mucaaradkan oo aan ku eedeyna waxay sameeyeen wax la yiraahdo political pondering todobaad tuma kibaan ma aanana aska gadgadeen marka campaign ku jiray February kuma jirin solution oriented kuma jirin maxaa kala qaybiya amar bixi waxa bixi ma jirin waxa nimankii darawishta ayaa waxa competition baa lagu kala jiray tartan adeerin website oo kale tartan baa ugu jirnay marka lama arkeyntaa iyaguna laftigooda visionkaas kuma jirin oo mar walbaba waxay aaminsanayeen dadka state building ka shaqeeya dhaway aaminsanayeen yes inaan ka baxno Puntland laakiin form inay qaadanayso processkaas inay tan inay na saameynayn inta hore
ee waxaan gadaalbay ka timi marka I don't blame Danny runtii wuxuu nan arkin horan oo arkin anagana filaynin inay dhacdo kaas kuma blame garan karno haduu isku dayo inuu hard ay noqdo dhaw wariyara keenay brother de usagay waxa saameen lehed oo wuxuu ka fikir laabi election kis nimanka 17 kii bir kamaalin ana nushax bay ila galayaan king makers kana Puntland nimankaas waxay doortaan ba madaxweyn noqdo waligood dadee raaceen mar ilo ma garanayay inay dhaceen laakiin inta badan king makers ha marka tirag isku xiran oo hadana intooda badan codkoodana hal ama laba meel u kala aadeen helaan marka the campaign baa lagu jir campaign season baa ahayd hadda hadda war cusub soo dhacay oo siyaasiyiin oo cadayaan ha oo siyaasiyiin oo taageeray ismada SSC go'aankooda mid buu taageeray oo isku fariistay daldaajaha Cali Sareeban buu taageeray suksu waxa waa taageeray daldaajaha Cali Bari waa taageeray yani one by one bay soo dhacayaan ismada inay taageeraan go'aanka marka actually waa looga daahay okay dunida hadda kelmad baan hayaa ruux badan bay ka hadashay horta ruuxay arinta aad keentay tiri dhowr group saddex group baa jiray saddex group waa saddex doodood oo meesha yaalay waxna waa go'aan waxna waa dooda go'aan kor doodo marka hore wala soo falanqeeyay oo la soo falistu ka dhasha ma gartay taafaan yee halkii saddexaas ku muuqan doodu waxay ahayd saddex maalmood oo dambeysay socotay ee saddex group oo kala doodo ah laakiin maxay noqotay go'aanka yaalay waxa la isimada iyo maamulka doortay taariikh faan waxa weeyaan meesha shacab baa jooga mudubaanta baamir SSC dhaw shacabku aragti iyo doos bilayeen